anagu dagaal ma jeclin wuxuu yahayna waan naqaanaa laakiin haddii noo kalifta dad ka jawaaba ayaan nahay kana midha dhaliya ayaan ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowid baan la magacaabay qurbahana uu ka yimid wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn anagu waa ku faraxsanahay ardagayga oo jaan noqday oo taliya ciidan noqday weliba koorso sagaalaad bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam waxaan jeclahay maanta inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday puntland tii ugu dambeeyeena uu jeediyey khamiistii taliyaha ciidanka daraawiista puntland abshir cabdi jaamac anigoo arrintaa waxoogaa yar ka sheegeen ka taataabanaya annagu ciidan ahaan somaliland iyo dowladda somaliland ba had iyo goor alle wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo inuu kula dhaqmo jaarkeeda puntlandna jaar baanu nahay welina intaa hadal qadafa ama hadal xun somaliland kumay odhan waxaanu ku dhowraa jaarnimada laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ahaato amba qolada militariga ahaatee hadallo badan oo aan loo baahnayn oo dilqaaf ayay ku dhiyeen ugula hadlaan kamana jawaabna badiya mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowid baan la magacaabay qurbahana uu ka yimid wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn waxay ahaydna inuu wareysto raggii ka horreeyey inuu wareysto bay ahayd laakiin wuu iska hadlay kelmaduu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd midna qaarra cay buu ka dhigayay kuwa cayda ka dhigay waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh araabikhi huunno saddexdaa shay buu israaciyey hadhuudhka malaha macno waan u garanayne waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey amba bederka la odhan jiray araabikhidana uu garan waayo waa galley haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa galley ha u barto huunana waa abowe oo kale waa abowe une yaanu ceeb u qaadan waa saddexdaa arrimood hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha u lahayn waxaynu leenahay ee bariiska iyo baastadiyo isagu ma beeran laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeennu yahay oo waa main foodkeenna oo cuntadeenna marka waan ku faanayaae waanu ku faananaa ceeb maahayna si ha ogaado haddaanu garanayna u magaca garan waayna magacu waa kaase waa galley iyo masago iyo abowey waa saddexaa unbay ka turjubanaya ha ogaado hanjabaadda maalmihii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya boocane hanjabaado kala duwan ayay qulooyinka amba agaasimayaala ahaadaan amba wasiira ahaadaan amba taliyaal ciidamo ahaadeen ayay midiyaha soo marinayeen waan arkayay taliyahan ciidamada daraawiishta oo dhowr iyo toban meelood marba meel istaagaya oo hanjabaado kala duwan ciidamo la dejinayo halkaa iyo kuwa halkaa la dejinayo oo waraabowtaaga mar meelba sarkaal la taagayo waraabowtaaga marba meel istaagayay waan la socday inuu meelaha istaagtaagay dhowr iyo toban meelood inuu dagaal qaadayana uu ku hanjabayay inuu dagaal qaadana waan la socday
isagoo ciidamo la hadlayo. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa. Laakiin haddii noo kilifto dad ka jawaaba ayaan nahay, kana midha dhaliya ayaan nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay. Ka wareysa raggii kaa horreeyey, taariikhda waa la dersaa ka horeyso. Hanjabaadana annagu dadu jilcaya mayihin, hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay. Laakiin kuma degdegna dagaalka. Bile dagaalkaad abaabulaysa wax badan, wax badan ku seegtay adugu. Annaga waxba noo soo kordhe. Waan kulle iska daahan jabaada, darisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqeynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen. Sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa, iyo kuwii kasii horreeyey Sicidheere ay ahaayeen nabadgelyada ka shaqeeya. Raggaana wax weydii, wixii la isku hayo si nabadgelya ayaa loo xalilaa, laakiin qori laguma xalilo. Anaguna ragga dagaalka garanaya wuxuu yahay oo had iyo goraalo ka fogaada tiyoolan uu kalifa mooyaan ayaan nahay. Ragga aad wax u sheegaysa anagoo macalimiintaadii koorso sagaalaad baad ahayd, kulliyaddaanu kugu macalin ahayn, waa laga xishoodaa macalimiintaada inaad xishootaa wanaagsan. Anagu waa ku faraxsanahay ardagayga oo jaan noqday oo taliye ciidan noqday oo weliba koorso sagaalaad ah, tii oo raggii kale oo dhan wada joogaan ee madaxda ahaan jiray, haddiisan nasiibku keenay ka xishoo macalimiintaada iyo madaxdaada. Dadka Puntland waxaan leenahay waa nabadgelyada eriya jaarnimada ilaaliya. Sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan, ambaagaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan, hadallada xunxun ee kale, hadal waxa la yidhi hadal xumi, nabadgelyana uu kaga fogeeyo colna waxba kama taro. Waan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhahda raawi ma dida hargoolow, haygu tumi durmaanada iyo daasadaha maran, annagu kuwa sidaa loola hadla mayihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo, boocanay noqotay. Kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran, laakiin waxay u dhasheen beesha. Waa ciidan qaran beesha. Haddii la waxyeelayana faraaka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Waa ciidan qaran oo degaankaasa ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka soo weerartay, waana difaacna. Soomaaliland argagixisada iyo magan gelisaa, annaga waa lana yaqaanaa. Taariikhda haduu aad noo samaynaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay Mareykanku soo saaray, sideedii qof uu sheegay, sideed waa beeshiina ahayd, aagiina ahayd, nin Soomaaliland kuma jirin. Taasaa cadaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad adu hoos isku eeg, midiyahan akhrisay internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla waa kuwa ee midiyaha ku yaalla. Sideediina qof la calaamadeeyeyba. Marka haduu isku eeg wax hoostaada yaalla, annaga se Soomaaliland qofna kagama jiro raggaad la sheegayo. Marka dib isku noqo,
شرکت اسکارسین تعسیرگاه سنتل اول مرینت معمول نقد میکنه. سادوگم این دقتو گلسته یا شب البرینت رعت لابوین کن. کشبو نستالرف که هذل اما اینترنت داتا. معمول کواین و خدک کوچیره. اما تلفن کی سفریه این تلوگو بوده چرو سگاشن که عشاء سعان شب البرینتانی. معمول کو واین و سیچوکته و استعمال آدیگی دهب. او کتن بینا مرکز تو او کشبشت معمیل کو ایسیاد دو و مرکز تا او کشادو دواتو وحی فافاهین ادارا دا کل حریر قیب تداریال کمعامیشا صدح شرکت ایسکرسین تعاصرگاه سنتل